السلام عليكم كسو دوادة channel كيغا مانتا فيديو غاني صدقي وفيديو غوريغا هاجينيو بس وا quick cleaning أشقا بدن ماها ولكن هبينكي انتان سيحان وحان جعليه انتان غوريغا نذاميو مقاس وحدي غوري نظيفة كسوكيغي إن شاء الله سوا كاس كبر كنوان كالهاقا غوريا كالهاقا جينيا كاس تابشو عن سواء كبر كان بارتا كوبلابنا وحن دونا انت كبر كان كلا نذاميو وايو غوريغان جديد كا storage room مالين هو marka storage room ku basement ku yaala marka waxaan doonay meel aan vacuum kega dhigi karo ma fiiqdeeda steam mop kega so xagan dhankan waxaan ka dhigay storage room dhankan kalena waxaan ka dhigay meesha jacketka iyo kur iyo kabaha iyo wax kasta la dhigo so waa kaas kabiiban ka soo kala guray in baan daadshay inad waan ku celin doonaa vacuum ka marshay steam kii baan marshay xagana vacuum kii baan suray because vacuum ku inta meel surtid so xaga baan u fikiray waa kaas dhankan waa storage room alaabta aan u baahan yahay on a daily basis baan dhigay iyo strollerkii beebeygiga ilmahayga dhankan kalena bas waxaan ka dhigay meeshii jacketka because coverkan aad buu weyn yahay caadiyan waxaa loogu talagalay kaba iyo jacketo laakiin half baan ka dhigay so kabaha dhulka saa baan u dhigay laakiin waxaan u rakibay baalkaas saa u arkaysiin Amazon ma kasoo iibsaday so intaan kabaha dhulka dhigi lahaa waa kaas baasha baan usoo iibiyey Amazon dhanka kalena storage room baan ka dhigay strollerkii vacuumkii xaggaa baan suray steam mopkii iyo mafiiqdii dushana waxaan dhigay wixii paper towel oo dhan xagana jaaketadii iyo scarf iyo kabo so space هذا هيسين sidaas waa inta spaceka u isticmaashid you know ila cover kale guriga ma waxaan karno so waa kaas hadii videoguna cajabisay like ayga iloobina subscribe ka ku soo bira channel kayga waa kaas imikana waxaan bilaabayaa bas nadaafadii kale shaqadu adu wallahi weelal badan ma jiro bas weelasha mashiinkan ku guraya agana waa kan waxaan cabayaa matcha frappuccino gayga aad u jecel yahay gurigan waa guri jadiida markaas nidaam waxaan isku qasbaa intaan wax kastaba meel aan dhigo cuz guri nidaamsan waa guri you know and nadaafadu ku raagaso because hadii kale hadii gurigaagu nidaam hayn wax kasta meel kasta ay madayaan markaas wax kasta meeshiisa inta ku celisid kabaradana waan kala guray video baan ii duubayaa bas imika dukaanada oo dhan waa la xiray home sense baan doonay intaan ka soo iibsado storage kale but waa la xiray so videoga weli ma dhameyn so imika say u arkaysiin alaabtu maan kala xiranayaa badanku weelal iska nadiif inta kalena ustagana mashiinkan ku gurayaa but dibadda waxaan ku deyni doonaa kartoono because glasserkan kala gurayaa videogii toddobaadkii hore aan soo dhigay ma nitusay sidaan u nidaamiyay glasserkayga ama fridgekayga so waa kaas imika bas islandka alaabtan kala gurayaa iniku sidee baa isku nidaamisiin bar ii sheega because madbakhan islandkaygu aad iyo aad buu weyn yahay markaas alaabtu markaste habeen kasta hadaan kala guro subaxda kale ama maalinta kale habeennimadiisa markay gaadho alaabba saa ugu soo buuxsanta ii sheeg iniku saa u kala nidaamisiin anigu kolba waxumaan tijaabiyaa so far wax ii socda ma jiro habeen kasta saa umaan u kala guraa but inshallah the ideas haysatiin ii sheega so waa kaas alaabtan kala guri markaana mashiinkan ku guri waa nadiifini yeah waa kaas
بس waa ka salaabtay waan kala guray iminka bas mashiinkan ku guraya weelasha yaryar ii ururay marka mashiinka ku gurana waxaan nadaamin doonaa salonga salonga meesha fadhiga wadu walaa waa iska nadiif but inta kale madbaxa badanka ugu shaqo badan so markaan soo dhameeyo shaqada waxaan jecel yahay tuwaalkan ku masaxo islandka iyo spongeka intaan biyo yar ku radiyo because adi kale ur yar buu lahaadaa so saabaan ugu shubayaa kani waa floor product oo de natural ah markaa saabaan ugu shubayaa kaas xagan ba shaqadii ku dhamaatay waxaan yar shidi doonaa candle but waa kan quick clean with me habeenka after dark waxaan rajeynaya intan cajabisay like iga iloobina subscribe kusoo biira share gareeya and insha Allah waa noo khamiista